dhagaystayaal fikradda dawladnimada iyo midda taliska dhexe ee badanaaba ku laran inkastoo ay hidaheeda ka maqnaayeen haddana bulshooyinkii hore ee Soomaalidu waxay lahaayeen qaabab qeexan oo ay ku wada noolaadaan waxay lahaayeen dhaqamo haddii aysan isku midba ahayn aad isugu ekaa iyo xeerar markay wax kala galaan ay ku kala bixi jireen waxay u qaybsanaayeen tolal derisi ah oo daaqa biyaha iyo dagaankaba wadaaga kolkolka qaarkoodna inta kala sheegta ku loolama kuna dagaalama haddaba Soomaalidii hore dhexdeeda dhaqamadii ku gaamuray ayna ka sinayd waxa ka mid ah hanaankii madaxnimo ee ay isku maamuli jireen waxa uu samaysmay qaabab la isugu taliyo oo dhaxaltooyo ku saleysnaa inta badanna inanka curad uu geeri dabadeed aabihii ka dhaxli jiray tol waliba wuxuu lahaa madaxdiisa u gaarka ah kuwaas oo ku kala duwanaa magacyadii ay maamus ahaanta u lahaayeen amaba loogu yiqiin tolalka qaarkood waxay ugu yeeri jireen suldaan qaar kala boqor qaar kala garaad qaar kala beeldaaje qaar kala wabar qaar kala ugaas qaar kala imaam qaar kala islaan qaar kala malaakh iyo midhaa kuwa kale oo haatan xusuustayda ka maqan maalin loo ballamay ayaa ku walba oo madaxda ka mid ah la caleema saari jiray isla goobtaasna way ku xoolayn jireen iyaga oo ka dhowraaya intuu saboolo inay ceebi ugu soo dhuumato ama marti soo tamadisay wax uu siiyo uu u waayo muddo markii la joogana dharaar loo ballamay ayaa loo dabaaldegi jiray oo fardaha dushooda loogu geeraari jiray waxay ahayd qaab lagu ogeysiin jiray inuu tolku wada okoban yahay oo tiisa lagu gowracan yahay mid walba samaahe waa koodii la mahdiyo qolada kolba uu u boqran yahay waa koodii ku maamula gar aan lexsanayn gacan aan laabnayn iyo guddoon aan jilicsanayn guud ahaan waxay ahaayeen rag aad loo maamuuso weedhoodana si dhab ah loo tixgeliyo hase la maamuusee haddana madaxdii hore ee Soomaalidu xagga meekhaanka meel kama wada joogin qaar baa magacoodu ku ekaa reerihii ay u duubnaayeen dhexdooda oo keliya qaar baase warkoodu dheeraan jiray oo degaanka ay u boqran yihiin meelo aad uga durugsan laga hadalhayn jiray magacyadoodana lagaga haasaawi jiray qaar baa darajadii la huwiyey ay hafaryo ku ahayd qaar baase tilmaamaha dadwadidda in badan ka lahaayo qolyaha ay u taliyaan ka sokow darisyada ducadoodana gurubsan jiray qaar baa hadday iishaan aan la tabi jirin qaar baase geeridooda cid maqashaaba ay dhab uga murugoon jirtay haddaba galbeedka Soomaalida degta qayb ka mid ah ayaa horaankii qarnigii 19aad waxa u boqranaan jiray nin la wada jeclaa nin loogu deeqay intooda badan tilmaamaha wanaagsanoo meel uu joogo iyo xilli uu ku sugan yahayba uu aadanuhu madaxdiisa ku jeclaado ugaas Xuseen ugaas Warfaa ayaa la oran jiray waxaana la wariyay inuu ahaa cid ay isgaareenba nin maamuus ku lahaa rabbina uu ugu deeqay awood hogaamineed oo la wada mahadiyay wuxuu ahaa tolkii boqraday nin tabaaraha ka jiri ogaa danahoodana ku fognaan jiray inay wax u kordhaan nin ku dadaali jiray inay wax ka dhacaanna uga bi'i jiray dhexdooda markay tahay nin nabadda ka taliya oo haddii ay isqabtaan xoolihiisa iyo xiribtiisa ku kala diri jiray dalisyada colaadahooda wuxuu ahaa nin ka hor joogsada dagaalka kii laga maarmi karana aan u guddoomin jirin waxay u bogeen xala'aantiisii waxay ku jeclaadeen deeqsinimadiisii waxay ku maamuuseen garaadleelidiisii wuxuu iska ilaaliyey taliye jiita ah inuu magac ugu baxo suu waxgaradkoodii buu taladii ugu yeeray waxna ka siiyey kolkaas buu wuxuu ka keensaday hub iyo ciidan toona isaga oo aan ku muquunin inay dhab u maqlaan tiisana uu ku meel mariyo ha yeeshee waa adduun oo laguma waaree maalintii dambe ayay caleentii ugaasku cirka ka soo dhacday ammintii loogu jeclaa ayay tii rabbi u timid dabadeedna waa loo wada baroortay xigta iyo xidid qoys iyo qaraabo iyo dhammaan intii tiqiin oo idil waxaase hubaal ah ugaas Xuseen dhacdadaas geeridiisa ku saabsani inay inaga daahnaan lahayd haddii aysan wax isu gelin gabyaa weyn oo si gaara ugu baroortay aan ku jilciye waxay walaala ahaayeen raaga ugaas Warfaa oo loo aqoonsan yahay boqorka maansada baroorta inuu ahaa kaasoo magaca walaalkii inta inagu soo simay weliba maansada Soomaalidana ku waariyey raggii raaga yiqiinay raggii la sheekaystay oo aanu qaarkood la kulannay siday noogu warrameen gabyaagu wuxuu bariyaha aroos ku ahaa degmo ka durugsan
tii uu ugaasku ku geeriyooday. ina nuuriyey gabar la oran jiray ayuu dhowaan guursaday, wuxuuna mindhismo ku ahaa isla reer xididkii dhexdooda. isaga oo adduun isa siiyey xaraga iyo taxtaxaash, isaga oo ay uga caddahay, isaga oo in wax ka maqan yihiin aysan la ahayn, ayaa warkan baas loo soo sheegay. dabadeedna qorraxdii oo weli soo jeeda ayay isaga gudcur u noqotay. murugadii dhammaysay ayaa ka qarisay kul dhoweed dhir iyo xoolaba wixii agagaarka uga muuqday. mar wuu habsadaa, mar kale wuu istaagaa, mar kalena jilbaha iyo calaacalaha ayuu dhulka ku mutaa. fadhi iyo sala joogba wuu ku xasili waayey ilaa ay fiid dambe noqotay oo cidii dugaaggu ay isu baxday. markaas buu u luuday halkii uu reerkiisii cusbaa ku ogaa. isaga oo aan gabadhii waxba u sheegin ayuu aqalkii dalaq yidhi oo madaxa iyo manjaha inta duubtay hoos ka ooyey. waxay u keentay doobi caana ah. isagoo aan la dhamin buu iska durkiyey. way ka beddeshayoo oodkac timir lagu jarjaray ayay soo agdhigtay. isagiina ma eegine wuu ka sii jeestay. mar saddexaad bay waxay ula soo gashay sarreen ay inta sonkor ku bilbishay ay haddana caano garoor ah ku gaacisay. show isagana socsocodkeeda ayaaba dhibaayey. dabadeedna maradii ku dannayd intuu iska qaaday ayuu dhowrkan meelis isaga aamusiyey. wuxuu yidhi, sonkor iyo sarreen malab leh iyo sixin ku iidaaman, naasabca saynab tii adari iyo timirtii reer saaxil haysiinin, soortii shifaan lagu sadaadoonne igana seexo, meela isalaanseedii kaa go'ine ama saadanimadii haween saacad bay toosi. tixdaas bay gabadhii cusbaydna ku ogaatay inay bala dhacday, inaan raaga ahayn kii ay saaka barqadii kaftamayeen, kii ay farakacayaarayeen, kii ay isu qoslayeen oo foolkiisa iyo laabtiisuba ay u wada furaayeen. isaga oo aan waxba u sheegin ayay hubsatay wax aan fududayni inay ku soo kordheen. mar kale ayuu madaxa iyo manjaha duubtayoo hoos ka ooyey. ilaa waa berigiina midkoodna midkii kale juuq iyo jaaq uma uu odhan. aroortii markii la soo kackacay ayay odayadii reeraha ku carartay. waxay uga warrantay wixii ay seegayda xalay kala kulantay. waxay uga sheekaysay isbeddelkii ku soo kordhay ee uu la doorsoomay. markaas bay u direen 2 nin oo soo wadhaysata. wixii gabadhu ka ogaan weyday 2 ka soo ogaata. hadday u tageenna wuxuu kala hor yimid xalay gelinkii dambe murugadii haysay siinlaydan uu sida la yaab kale ugu muujiyey. wuxuu ku bilaabayaa erar kooban, kadibna wuxuu erayadii ugu habboonaa inoogu sheegayaa isaga qof ahaan siday geerida ugaasku naftiisa u gelgeshay iyo maantaa dabadeed noloshiisa siday wax uga beddeli doonto. wuxuu yidhi, sanfigiisa gabay waanigii waaye saamaxaye, waa kaan sadkaygii horiyo saamigii helaye, waa kaan 70 iyo 10 suuta aayaraye, waa kaan saxiimad ugu raray salowgii baylaade, sinjibaar halkii tegi lahaa seemad iyo hooli, oon xalayta igu soo sur oran goor saqdii dhexa ah ee goonsur dhagaxeed noqdiyo soo cashiya diido shawlay salaaxee intay suqayar baarayso. salcaddaan fadhiyey jaamacow la iga soo saariye salka inaanan dhigin baa adduun laygu saakumaya sida sugiya neef qali ayaan suuqa taagnahay. haddaan geed siyaab looga dhigin saar ma joogsado ee Suhayr ma arko 2 indhood nimay sarseereene soofuhu birta hadduu ka jabo saawir bay noqonne gobonnimo raggii sara ka lumay. waa siraa damahe hadduusan fariya soo raac lahayn waa sakaar adhi. markaas buu xusuusanayaa qoys ahaan iyo qora ahaanba nabadii iyo barwaaqadii ay muddada dheer ku soo jireen. wuxuuna si cad inoogu sheegayaa in tan oo kale la soo gudboonaan doonto inaanu weligiiba soo rogin. haddana wuxuu ka calacalayaa maalinta shiranka la yahay ee xaajo ay qir iyo qir noqoto waxgaradkii tooda lagu kala dawoobi jiray inay uun aakhiro u bateen. sidoo kale wuxuu magac dhabayaa 2 nin oo rag horaad wada ahaa, kuwaasoo markaa ka hor sannado isu dhow reeraha ka geeriyooday, isaguna uu aad ugu tiiraanyooday. hase ahaatee siduu qabo giddigood oo la isku daray geerida ugaas xuseen ayaa isaga iyo reerahaba uga qoob cuslayd. markaasuu yidhi, wax dhanbaan salaamiya ahayn saafi nabadeed, dhaxaa sidii siiqda webisaana loo wadaye, amba saatan uunba idin noqon saabka kuma hayn sirta sabane oo saa damba ah
amase saakuuna suxulkaa ka soo leef hadduu badowgu sooyaamo raggii kala sabaalayn jiray iyo sayn caddaamaray sanyaraan asaydiisa siday laba sabaanoodee soo toosiya aadan cunay sikhilkii gaabnaayee sooraame aar baa hafsaday sararihii nuure sabaankii dhoweyd yuusuf baan siigadii dhigaye sahal bay ahaayeen kuwaan saa u leeyahaye maantuu sallaankii u jabay samatar fooljeex sarsar igu bannaanaa mus iyo sud igu dayrayde soo jeedahan ku hurdi jiray sudhubka geeriyooye sideen yeeli eebbow qalbigu iga silloonaye sida inoo baxday si tiiraanyada waxa uu raaga siinleydan ugu qeexay geeridii ugaaska karintii ku bannaanaatay iyo isaga gaar ahaan howlihii afka ku soo kala qaaday waxay ahaayeen maantaa ka hor howlo uu ugaasku kaga gudbanaa oo manjamarayn iyo taxtaxaash dambe aanu oggolaan doonin dhegaystayaal barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga waa inoo toddobaadka soo socda iyo ku lamid ah hadduu eebba idmo filanka la yahay ee xaajo ay qir iyo qir noqoto waxgaradkii tooda lagu kala dawoobi jiray inay uun aakhiro u bateen sidoo kale wuxuu magac dhabayaa dhowr nin oo rag horaad wada ahaa kuwaasoo markaa ka hor sannado isu dhow reeraha ka geeriyooday isaguna uu aad ugu tiiraanyooday hase ahaatee siduu qabo giddigood oo la isku daray geerida ugaas xuseen ayaa isaga iyo reerahaba uga qoob cuslayd markaasuu yidhi wax dhanbaan salaamiya ahayn saafi nabadeed dhaxaa sidii siiqda webisaana loo wadaye amba saatan unbay idin noqon saabka kuma hayn sirta sabane oo saa damba ah amase saakuuna suxulkaa ka soo leef hadduu badowgu sooyaamo raggii kala sabaalayn jiray iyo sayn caddaamaray sanyaraan asaydiisa siday laba sabaanoodee soo toosiya aadan cunay sikhilkii gaabnaayee sooraame aar baa hafsaday sararihii nuure sabaankii dhoweyd yuusuf baan siigadii dhigaye sahal bay ahaayeen kuwaan saa u leeyahaye maantuu sallaankii u jabay samatar fooljeex sarsar igu bannaanaa mus iyo sud igu dayrayde soo jeedahan ku hurdi jiray sudhubka geeriyooye sideen yeeli eebbow qalbigu iga silloonaye sida inoo baxday si tiiraanyada waxa uu raaga siinleydan ugu qeexay geeridii ugaaska karintii ku bannaanaatay iyo isaga gaar ahaan howlihii afka ku soo kala qaaday waxay ahaayeen maantaa ka hor howlo uu ugaasku kaga gudbanaa oo manjamarayn iyo taxtaxaash dambe aanu oggolaan doonin dhegaystayaal barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga waa inoo toddobaadka soo socda iyo ku lamid ah hadduu eebba idmo